جمعه هو مالن عباده يسيدو كلام مالن أي دوينها مجال ذا مقدشو يسكوي مادان قوبة هاد الحيسكا سي وقتي وراكسن اسكولا قاتان جمعه هنكوي لصور دافئة هوري وحا وقدوانا إن رمضان كي وسوق ليو سياس دراد دوينه وحي أمو قدين كوسوغو تيني قوبة هان أو كلام ما دام اللقوذة قليتونا بالعباده halkaan waxaan u soo damashtay beerta banaadir maanta inoo Ramadaan oo u soo food haayo waxaan uga soo damashtay degmada Kaaraan gaar ahaan Jamhuuriyo waxa magacaygu waa Maryam Yahay Cilmi waxa ka imaaday degmada Yaqshid waxa ku faraxsanahay damashadka beerta banaadir aad iyo aad bulshooyinka ugu soo dabaaldegeen gaar ahaan siiba Ramadaanka dad ciid ay u buuxaan markaa ku faraxsanahay aniga waa magacayga Cali Maxamed Cabdi oo maanta aan soo dhaweynaynaa bisha barkeysan ee Ramadaan waxaan joognaa beerta banaadir ee aan ku bilaabo magacaygu waa Shariif Cabdullaahi Guure oo ka mid ah dadka maanta aan u soo dalxiis tagay ama u soo damaashad tagay beerta banaadir oo bilaabaysan runtii maanta waa maalin jimca ah waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan maalin ugu dambeysa bisha Shacbaan insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa sallallaahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam waxaan aniga magacayga waxa la yiraahdaa Mucaawiye Maxamuud Xuseen waxaan maanta ka soo dalxiis tagay degmada Dayniile gaar ahaan xaafada Odweyne waxaan meeshan bulshada Soomaaliyeed si soo dhaweyn leh oo qurxoon ugu soo dhaweynayaa soo dhaweynta bisha Ramadaan al-Kariim halkan waa bar control oo laga galay xeebta Liido bajajleedu waxa ay isku garbinayaan sidii ay u kala hormari lahaayeen ciidamada amaanka qaabilsana waxay ilaalinayaan nabadgelyada dadka ay sidaan way hadda waxaan imid xeebta Liido oo boqolaal dadweyne ah oo dhalinyaro u badan ay ku sugan yihiin waa jimcihii ugu dambeeyay ee la sagootinayo bilaha aan Ramadaanka ahayn bari waa Ramadaan Ramadaan kariim ayaan leeyahay dadka muslimiinta gaar ahaan Soomaalida ninkan dhalinyarada waxa uu ka mid yahay dadka caawa halkan damaashaadka u yimid soo dhow walaalkay magaca ku bilow walaalkay maxamed uu kari Ibrahim aan leeyahay soo fana ku dhawaa raadiyo qaranka waa Ramadaan bari Ramadaan kariim ugu horeen baa ku leeyahay waa jimcihii ugu dambeeyay bal dareenkaaga sayay wallahi waa ku faraxsanahay inaan caawa magaalkaan soo aado oo Ramadaan ku soo dhaweeyo kulli dadka Soomaaliyeedna waxaan dhahay Ramadaan kariim raadiyo qaranka Ramadaan mubaarak dadka qaar ka mid ah waxa aysan kala raacayaan naacawda ka imaanaysa dhinaca xeebta halka qaar kale oo ka faa'iideysanaya ilayska ka baxaya hoteelada xeebta saarana ay isla gelayaan sawirro xasuus ah qaar kalena waxa ay ka sheekaysanayaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan waana bil aad iyo aad u nasiib badan qofkii gaaro waa bil wanaagsan waa bil sabar ah waa bil aad iyo aad u cibaado badan bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga balaaray aan Cali Maxamed aadan talaas runtii ciidan ku faraxsana tiisin TV oo kan ee booqada Liido runtii meel lahaa umada Soomaaliyeed meel walba roogan Ramadaan Kariim kullu aam wa antum bikhair awalan salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakaat magacayga is dhaxna haa Awais Xasan Maxamed aad iyo aad ugu faraxsanahay tumoro ineyno noqoto maalinkii ugu horeeyso isha bisha Ramadaan waya walaal magacaaga ku bilow Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim Mr. Sofey Sale wariyaha idaacadda qaranka Soomaaliya oo ku salaamaya salaan diiran waliba qaasatan Ramadaan Kariim umada Soomaaliyeed horta waxaan u bishaareynayaa bishii fadliga badneed ee Ramadaan Ilaahay waa samee iyo uu gaarsiiyay maxamed rabbil caalamiin maxamed Sofey Sane warbaahinta qaranka Muqdisho